ee dalka Syria. Habeen wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 8-aad ee baarlamaanka dalka Jabuuti. Wariyaha golaha shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan Jabuuti ka soo diray. Xarunta baarlamaanka waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta ka dhacay kuna lagu furayay kalfadhiga 8-aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaana Soomaaliya uga qayb galay wafdi xildhibaana oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay soo gaaray dalka Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Maxamed Cali Xumud oo ugu horeyn kulanka furitaanka kalfadhiga 8-aad ee baarlamaanka dalka Jabuuti ka hadlay ayaa faahfaahiyay waxyaabihii baarlamaanka dalkan u qabsoomay kalfadhigii kan ka horeeyay iyo howlaha kalfadhigan horyaala. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Ethiopia oo isna ka mid ahaa martidii furitaanka kalfadhigan lagu casuumay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog ahaado furitaanka kalfadhigan u furmay baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena waxa uu sheegay in ay muhiim tahay wada shaqaynta baarlamaanada dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Ethiopia. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 8-aad ee baarlamaanka dalkan Jabuuti ayaa ugu horeyn si qoto dheer uga hadlay xiriirka walaaltinimada iyo wax wada qabsiga ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan. Waxaan u mahadcelinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti hoggaan iyo shacabba sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen waddankeena labaad Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudanayaal iyo marwooyin, labada shacab iyo labada dowladood iyo baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheer, kaasoo laga dheehan karo sida ay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ay dhib iyo dheefba u wadaageen. Labada baarlamaan waxaa si gaar a uga dhexeeya iskaashi iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo weli u baahan in kor liis loo sii qaado loona baahan yahay inay isweydaarsadaan khibradaha dhanka xeerdejinta dhaqanka iyo waayaragnimada dhanka howlaha baarlamaanada. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyadda ka saaran qofka xildhibaanka dalkiisa guud ahaan, gaar ahaan deegaanka laga soo doortay oo ay tahay markuu fasax galo inuu kuurgalo xaaladaha deegaankiisa ka jira si warbixinta uu ka soo diyaariyo uu dib ugu soo celiyo golaha baarlamaanka. Waxaana uu tilmaamay in horumarka dal walba uu ku xiran yahay sida dadkiisa ay uga faa'iidaystaan waxa uu alle ku manaystay iyo sidoo kale maaraynta kheyraadkiisa. Marka ay furmayaan baarlamaanada, waa marka xildhibaan walba oo baarlamaanka ka tirsan uu qiimeyn ku samayn lahaa doorka uu ku lahaa horumarka dalkiisa ku tallaabsaday kalfadhigii lasoo dhaafay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah. Waa marka xildhibaanku qorsheyn lahaa sidii uu kor ugu qaadi lahaa doorka kaga aadan horumarka waddankiisa guud ahaan, gaar ahaan midka deegaanka laga soo doortay iyo bulshada soo dooratay. Gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu kalfadhigii lasoo dhaafay ku guuleystay ansixinta shuruuc dalka muhiim u ah oo uu ka mid yahay sharciga doorashooyinka qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, kaas oo ahaa mid si weyn loo sugayay una suurtagelinaysa shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada labada aqal ay si toos ah qof iyo cod ay ku soo doortaan dhammaadka sanadkan aan ku jirno 2020-ka. Ugu dambeyn waxa uu aad u ammaanay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti
dadaalkeedii ku aadanaa horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo garab istaageeda isagoo si gaar ah ugu mahadceliyay ciidanka heer walaal ee qaybta ka ah howlgalka dilaalinta midowga Afrika MISOM waxa xusid mudan doorkii muhiimka ah ciidamada Djibouti oo ka mid ah ciidamada MISOM ee Soomaaliya ka howlgala ciidamada heer walaal ay ku leeyihiin ciidamada heer walaal ay ku leeyihiin ilaalinta iyo soo celinta nabadda Soomaaliya ayagoo naftooda u huray sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni iyo xasilooni ugu dambeyn shacabka iyo dowladda Djibouti waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyn waxa uu ammaanay horumarada jamhuuriyadda Djibouti hadda ay ku tallaabsatay waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed dowladooda mar walba ay u hayaan walaalaha jamhuuriyadda Djibouti Ibrahim Gudle Isxaaq raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed jamhuuriyadda Djibouti wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan waxa uu kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan sidoo ku soo warramay wariyahayaga Ahmed British wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ambassador Ahmed Ciise Caweed ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdulla Xamduug wasiirka waxaa kulanka ku weheliyay safiirka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo diblomaasiin ka tirsan safaarada kulanka labada mas'uul ayaa looga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dowladood loona xoojin lahaa iskaashiga labada dal sidoo kale waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladda Suudaan uga mahadceliyay sidii u soo garab istaageen xilliga adka ee Soomaaliya soo martay gaar ahaan dhanka waxbarashada oo wasiirku sheegay in badan oo ka mid ah ardaydii dalka wax ku baratay inay haatan ka mid yihiin dadka xilalka ka haya dalka ayna yihiin kuwa door muhiim ah ka qaatay dib u dhiska waddanka dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan ka codsaday in shacabka iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan loo fudiyo deganaanshaha dalkan waxaana markii kulanku soo dhamaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyay qodobadii laga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ambassador Ahmed Ciise Caweed waxaan ka wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Suudaan sidii loo xoojin lahaa waxaan uga mahadnaqay garab istaagga Suudaan ee garab taagnayd Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay dhan waxaan si gaar ah uga mahadnaqay taageerada dadka Suudaan ay siiyeen ardayda Soomaaliyeed oo ardayda ugu badan oo banaanka Soomaaliya wax ku barata oo jaamacadaha Suudaan wax ka barata meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah wasaaradaha iyo gobollada oo dhan waxaa ka shaqeeya oo madaxka arday Suudaan wax ku baratay Suudaan xiriirkeed aanu la leenahay waa mid qoto dheer oo aan aad ugu faraxsanahay waxaan kaloo kala hadlay soo dhowaanshaha gobolka Suudaan ayaa hadda madax ka ah ururka IGAD marka regionka IGAD ama geeska Afrika isu soo dhowaanaya oo iskaashi xoogan yeelanaya Suudaan ayaa hogaaminaysa arrintaasna waa ka wada hadalay iyo arrimo kaleeto oo xiriirka labada dal ku saabsan Axmed Maxamed Axmed Axmed British warbaahinta qaranka Khartoum Suudaan qaar ka mid ah garsoorayaasha iyo xirlaalayaasha dalka ayaa waxaa loo furay tababar ku aadan habka iyo sida ay u maamuli lahaayeen kiisaska iyo dembiyada culculus sidoo ku waramay wariyahayga arrimaha garsoorka Cabdulqaadir Ciise Cali markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka waxaa isbedelay dhammaan wax kasta oo uu dalkan lahaa dowladda hadda jirta dowladihii ka horreeyay waxay qaabeeyeen hay'ado si ku meel gaar ah u matala baahiyaha adeeg ee dadka u baahan yihiin garsoorka waxa uu ka mid yahay saddexda hay'ad ee dalka ugu sarreyso waxay dowladda hadda jirta go'aamisay dib u qaabeyn iyo horumarin in lagu sameeyo hannaanka cadaaladda iyadoo laga duulay arrintaas ayaa waxa ay isla mas'uuliyiinta hadda hoggaaminaysa go'aansadeen inay horumariyaan xirfadda wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya cadaaladda madan lagu barayo sida loo maareeyo kiisaska dembiyada culus ayaa halkan looga furay garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal ka kala socda dowladda dhexe ee maamulada xubnaha ka ah federaalka sida Puntland
galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland abdalla macallin maxamed kusimaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa si wadajir ah u daafuray kulankan waanu furayaan seminaarka waa mahadsantahay xeerlaaliyaha guud ee qaranka dr suleymaan maxamed maxamuud oo ka hadlayay furitaanka kulankan ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha in dowladda dhexe ay mas-uuliyad ka saaran tahay hubinta tayada hay-adaha adeega bixiyo oo ay ku jiraan bahda garsoorka heer dowlad goboleed sidaas darteedna ay ula wadaagayaan khibradda ay dheer yihiin si oraah iyo fal isugu jirto xubnaha halkan u joogo marka dembiyada culus laga hadlayo garsoorka heer federaal khibrad fiican buu leeyahay hay-adda i d l o wax badan bay kala shaqaynaysay khibraddaas uu heer federaal uu leeyahay waxaa la rabaa inay gaarto heer dowlad goboleed oo uu dowlad goboleedku garsoorkeeda uu dhismado si fiicanna loo barto dembiyada culculus oo waddankeena u baahan in la maareeyo aqoon bay u baahan tahay karti bay u baahan tahay xirfad bay u baahan tahay ma sahlana inaa adoo aan aqoontii iyo xirfaddii iyo wixii loo baahna aan lahayn inaad kaysaska noocaas oo kale la tacaamusho ka qaybgalayaasha oo isugu jira unugyada cadaaladda ayaa u sheegay telefishinka qaranka inay rajo badan ka qabaan joogistooda muqdisho lixdanka cishe ayna soo aadan innagoo ah ee ka soconna maamul goboleedka galmudug waxaa noo qabanhaya dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa noo qabanaysa tababarkaas aad iyo aad aan ugu faraxsannahay aqoon kororsi iyo culuum zaa'idaho dheeraada ayaaninaan ka qaadana rajeyna insha allah hadii ilahay idmo waxaanahay xeer ilaaliye ka socdaa dowladda puntland halkan waxaan u imi tababar socon doona haddii ilaah idinka dhigo laba bilood oo loo qabanayo bahda garsoorka xeer ilaaliyayaal iyo garsoorayaal labadaa bilood insha allahu tacaala waxaan ku baran doonaa si aan filayno sida loo xalliyo waxa la yidhahdo complex crimeska ama serious crimeska dembiyada culculus sida loola dhaqmo qofka eedaysanaha ah sida loola dhaqmo qofka maxaan ku idhaahdaayay dhibaatadu ay gaadhay oo dhibanaha ah waxyaabahaas iyo waxyaaba ka badan baan insha allahu tacaala rajaynaynaa labadaa bilood inaanu ka faa'iidaysanno wixii aanu faa'iidayna aanu xambaarno deegaanka kula noqono insha allahu tacaala dr suleymaan maxamed maxamuud xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ballan qaaday 2 diseembar ee sanadkii hore xilli uu la wareegayay xilkan in uu dusha u ridan doono horumarinta xirfadda shaqaalaha garsoorka wax kasta oo lagu kordhin karo aqoontaada wax kasta oo lagu kordhin karo kabasitiga macnaha shaqadaada inaan ku dadaalo inaad heshaan trainnadii loo baahnaa inaad heshaan si joogtaan la abdeed gareeyo refresher training laga qabto mar kasta oo aan shaqadiinana korjoogteen loo baahan yahay in lagu sameeyo cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka magaalada muqdisho wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dalka ayaa tababar ku aadanay ilaalinta xuquuqul insaanka waxay u furtay qaar ka mid a ciidamada asluubta sida ay warkani ku faahfaahinayso wariyahayaga aamine xuseen siminaarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ee xuquuqul aadanaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay ciidamada asluubta soomaaliyeed kuwaasi oo ku baran doona intii uu socdo tababarka casharo ku saabsan muhiimadda uu leeyahay xuquuqul aadanaha maadaama ciidamada asluubta ay yihiin ciidamo u taagan ilaalinta maxaabiista ku jirta xabsiyada ku yaala dalka agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalka soomaaliya axmed cabdi burinle ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkani maanta insha allahu tacaala sidaan horeyba u sheegnay waxay ahayd maalin bilow u ah wasaaradda haweenka iyo taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed in ay wasaaraddu halkan maanta idinku martiqaado ka qaybgal barnaamijka human rightka gaar ahaan waxaan qaadanay basic on human rights amba aasaasiyaadka xuquuqda aadanaha bacdama ay tahay maalinka ugu horeeya oo yacni ciidamada asluubta soomaaliyeed oo si rasmi ah workshop ayaga u gaar ah wasaaradda ay qabatay waxaa lagama maarmaan noqotay in aan ku soo qaadanno aasaasiyaadka xuquuqda aadanaha
برنامجكان إن شاء الله تعالى واسعدونا إلى وقت كسمها قاسمها قود وسعر الدهوينك حقوق الإنسان كدولة فدرالك الصومالية محمد داق عبدي أو فري سيمينار كان لغو برنية حقوق الأدنها أي شيء إن وساردو ee si wadi doonto seminaarada sidaan oo kala sidoo kale waxa uu xusay in wasaaradu ay xoog ka saari doonto xuquuqda ay leeyihiin caruurta in waxaanu noqon doonaa toobar joogta ah wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee si joogta ah u qaban doonto ciidanka asluubta Soomaaliyeed si loo dhiso fahamkooda ku aadan arrimaha xuquuqda aadanaha marka toobarkan waanu furan yahay oo ciidanka asluubta hadii la yiraahdo wax badan oo aqoon ay fahmi doonaan ay ku aadan xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda caruurta maxaa yeelay inta badan xabsiyada dalka waxaa laga sheegaa in caruurta Soomaaliyeed naftooda dhibaato loogu geysto marka arintaas runtii ma rabno in dowladda Soomaaliyeed lagu eedeeyo in xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ay ku xadgudubtay mar walba meesha waxaa ka dhalanayo waajibaad ah in dowladda ay saxiido heshiisyo caalami ah oo qusaya xuquuqda aadanaha xilbanaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayay siyaasada doorashooyinka dalka ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sida ay warkani noogu heeso wariyahayaga Faadumo Daahir Cabdo kulankani oo ahaay mid lagu doodayo muhiimadda ka qaybgalka siyaasadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leedahay ayna soo qaban qaabiyeen ururka midnimada Soomaaliyeed iyo Somali Youth Forum ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qaybgalay xilibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya xubna ka tirsan guddiga doorashooyinka aqoonyahanno ardayda jaamacadaha iyo ururada bulshada raadka ah qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka hadlay kulanka ayaa muujiyay caqabadaha ka heysta ka qaybgalka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed maamul muhammadna siyaasadda sida uu qayb qaadanayo haween ahaan ama bulsho ahaan taas waxa uu maalgo bedelo iska soconaa mar walba saaso intaas ugu imaanayna xogayna la hadla deeno kala tagno markii la dhaho dumarku siyaasadda ha soo galaan waa ogyahay laatin afar ta joogsi ku imaaday xildhibaanka baarlamaanka qaar ee nagala joogana rajeynaa inkastoo anaga raga kursiga ila fadhiyay walaa ogyahay sida ku imaada markii kala dhaha dumarka ka soo qayb galaan sida ugu soo qayb galaa aniga markii ay jirto kala jira ama dhaqan ama ideology ama ra'yi dadkan ay aaminsan yihiin aniga inaan matali karin haddii loo kursiga inta la qaado xagga halgeey gabar soo tartato dadka deegaanka waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan shaqadan qaban karin caqabada ugu horeysa horta annaga aanu aragnay inay dhib ku tahay ka qayb qaadashada siyaasadda dalkeena waxaa ugu horeysa waa sistemka wadanka lagu maamulayo oo lagu magacaabo 4-5-tan gudoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekh Cali ayaa ka warbixiyay doorka bulshada ay ku leedahay ka qaybgalka siyaasadda muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalka siyaasadeed muwaadinka Soomaaliyeed oo xaq ah runtii laga soo bilaabo in la'aanteeda in la waayo darteed ee wadankan u buburay muxuu ahaa hadda maxaa hortaagan in la sameeyo dastuurka sharci cusub ee la ansixiyay sida uu damaanad qaadayo dadka inay ka qayb galaan guddiga doorashada iyo hay'adaha amniga ee jira sida ay uga qayb qaadan karaan inay dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu kalsoon yahay iyo dhalinyarada sida runtii loogu qayb gali karo arrimahaas oo dhan ayaa runtii laga hadlayo Senator Samsam Daahir Maxamuud ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay wacyigelin joogto ah si ay u fahmaan ahamiyadda ka qaybgalka siyaasadda. Laga wacyigeliyay qaabkii ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in maaragtay xoog la saaraan qaba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo lagu maaragtay lagu wacyigeliyo. waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda anaga aanan haynin waxa ay tahay oo naga maqan dhankii wacyigelinta. Faadimo Daahir Cabdo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay sheegtay inay meel wanaagsan ay marayaan ololaha wacyigelinta ku saabsan canshuurta gobolka Banaadir, sidoo ku waramay wariyaha dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil. wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay qaranka iyo bulshada u leedahay bixinta canshuuraha ayay dowladda hoose Xamar ka wadaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wadooyinka caasimadda aad ku arkayso gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal bulshada loogu gudbinayo
فريمها بحنت عنشورا كوس عبسان أرنتان أيا قيبكا دادالادا ومامر قبل كبنادر يدلو دو سيحامر أي كوحو جنيسو كوبعين تدقالها سيلو دردر قريو مشاريع ذاك الدوان أي لغهير قرينة يا عاسمة دا سي مقالة دا أولا تفتنطو مقالو ينكدي قيدا أي عالم كور مري أولاها واعي قرينة عنشورا أي آه ميسي جوكتا لوغا فولون أي قيبها دقمو ينكا وحان الله عني يسيدا أي وصعدان كور بحيسي أقاسمها عنشورا أيان عبد محمود مالحين مقعي وعيان عبد محمود أقاسمه واحد عن شورة الدولة دوسي حمر مالمهان سالة سعودتين وحاودني وعي قلينو ودادوينها رنك عن شورة بحينتا دقموين كتطلبي تومك دقمو دي قول كبنادر وحانكو ريجيني باورو وعي قلينت كقيب قادنا هيا إسلا دقمو دي نفتر كيدن وحانكو لكل مين الشعب عن شورة بحياش وامشيقين عن شورتان مهيمة دي إليدة هاي قاب قلوب بحينا هيا bulshada gobolka banaadir sidee la socdaan bacshuurtan waxaa laga qaadaa 17 degmood gobolka banaadir ku yaalo waxay midta meel ah oo gaari iyo la awoodeen oo wadan oo ay san gaarin mise waxa hubisan in meelahi loogu talagalay oo la aanu gaarin waa in dhamaan 17 degmo ee gobolka banaadir oo la uu gaaray wuuna ka socdaa ilaa wili ilaa bisha in hadda bilaabato mars ahna waa sii wadi doona marka dadka wacyigelin siiyo bulshada inay gaartay ugu talagashay marka dadku ma fahmeen oo cashuurta ku dhigay inay bixiyaan haddii bixiyaan wax mid ka weydiyaan meelaha ay cashuurtooda ay gaari doonaan lacagtooda meel ay gaari doonaan kadib marka bilaabna wacyigelintii oo ahayd awaamirta gobolka gudoomiyaha gobolka banaadir ee duqanka magaalada Muqdisho uu amray in dadka intaan cashuurta laga qaadin lagu wacyigeliyo boqolkiiba 90 way dhaantaa sidii hore ay cashuurta ahaan jirtay dadka way ku dhiiradaan inay degmada imaadaan wareystaan xarunta xafiiska noo imaadaan cashuurta iyo qaabka ay tahay ay wareystaan waxyaabo yar yar oo sanbir way jiraayaan oo iska adag iigana wacyigelinta aan wadna ay kamid tahay ba in oo lagu fahmo cashuurtan muhiimada ay leedahay gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda gobolka banaadir mudane ibraahin umar mahadal ibraahin dheere waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa isagoo sidoo kale tilmaamay in hadafkii laga lahaa ololaha wacyigelinta cashuuraha ay meel wanaagsan marayso bismillaahi raxmaani raxiim waxaa lagu guuleystay daafurka ololaha wacyigelinta oo aan daafurnay 19kii february ee 2020ka oo ayaa la gaaray hadafkii laga lahaa taasoo ahayd inay dadka ay fahmaan faa'iidada ay leedahay cashuurta la bixiyo iyo faa'iidada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan ee gobolka Banaadir taasoo ah in cashuurta laga qaado lagu celiyo dadka ee lagu dhiso laamiyo lagu dhiso iskuulo lacalaana lagu sameeyo waxyaalo badan oo u baahan yahay dadka muhiimad waxay ahayd hadafka maamulka gobolka Banaadir isla xisaabtan iyo ciribtir waxa lagu yeeray musuqmaasuqa taasoo ah shayga kaliya ee ragaadiga dalkeena loona baahan yahay in laga gudbo oo la helo isla xisaabtan iyo hufnaan shaqo Nuur Zuciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu daahfuray ololaha talaalka iyo daweynta xoolaha Puntland ka oo lagu talaalayo ku dhawaad 5 milyan oo neef sidoo ku soo waramay wariyahayaga magaalada Garoowe nooga soo warama Yuusuf Maxamed Maxamuud xafladani lagu daahfuray talaalka malaayiinta neef ee ku nool deegaanada Puntland oo ka dhacday duleedka bariga magaalada Garoowe waxa furay neefkii ugu horeeyayna talaalka siiyay madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo ay weheliyaan wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Saciid Cismaan Fiisigis shaqaalaha wasaaradda iyo ururka xirfadlayaasha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Puntland kuwaasi oo si siman uga soo talaali doona cudurrada sanbabka iyo kuwa faafa malaayiintan neef shaqaale aad iyo aad u tababaran oo dhakhaatiira oo ka kooban ilaa 300 oo qof ayaa ka qaybgalaya hawshan taas waxay u noqonaysaa shaqo abuur dadka mid kale waqtiga la shaqeynayo ama shaqada lagu maqlaanayo waxa weeye waa konton cisho ayaa hawshaas u soconaysa xoolaha la daweynayo waxa weeye badanaaba cudurrada jira madaxweyne waxa weeye cudurrada ay shirintu keento marka cudurrada shirintu keento tick borne disease baa la yiraahdaa cudurradaas waxa weeye cudurrada badanaaba waxay ku dhacaan idaha
إذا أنا واحد هذه تخلي هذا عذرك كل عوا هوي البارك هولوم بأمام حواي مجوج بالي هذا حوراها كلاتو عذرك اللي صنبك يجا حوراها ولا جت العلا والنيف كان تانو كل عين كهر بلا جت العلا ويا عذر هذا هو ذو قاضو دكتور سيد عبد الله الدني مدحوينها بنت أنا يا موتشي سيد هو فرحسني هاي عم ببحنت دخاتير تاني تلال كحولها حسينا إن حوله يهين لفظ دبر تدقالها دلك isla markaasna inoo la yihiin faa'iidooyin badan daryeelkooduna yahay laga marmaan madaxweyne dani ayaa gabagabadii kula dardaarmay dhaqaatiirtaani loo xirsaaray soo talaalida xoolaha buntaan inay xil gaar ah iska saaraan hawshan adag ee loo igmaday ayna noqon doonto mid la isku xisaabtami doono hawl fulinteedu waxa xoolaheena marar badan suuqyada loo dhoofin jiray looga xiray xanuun dartii waxaan aad ugu rajaynaynaa inay Puntland ay ku guuleysato inay dhamaan xanuunada faafa iyo kuwa khatarta ah ee suuragalka ka dhiga in xoolaheenu ay joogsadaan inaan cirib tirno fursada maanta 5 milyan oo neef ay ka faa'iideysanayso iyo qoysaskii manafacaadka ku lahaa iyo dalko dhan oo dhaqaalihiisu ku xirnaa runtii waa wax muhiimad u leh ee dawladda Puntland waxaan rajaynayaa muhiimadaas tiimowka baxaya inay siday tahay ay isoo fuliyaan wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayuu madaxweyne Dani tilmaamay in looga baahan yahay inay la timaado qorshe lagu badbaadinayo daaqa iyo deegaanka xoolaha isla mar ahaantaana la jaanqaadi kara xilligan casriga ah Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan dhigilinaya magaalada Baydhabo waxa uu sameeyay kooxda fanaaniinta Jinaawke Siraj Sheikh Saaqi oo warkan Baydhabo ka soo diray xafladan casho sharafta ah oo ay soo qabanqaabisay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa lagu dhigilinayay kooxda fanaaniinta Jinaawke oo ah koox ka dhisan deegaanka xaflada waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa ee maamulka Koonfur Galbeed sida madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiciis Hassan Maxamed lafta gareen gudoomiyaha baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed Mudane Abdulqadir Shariif Sheekhuna Maye wasiirro xildhibaano heer federaal ah odayaal dhaqameedyo iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen fanaaniinta Janaawka oo casho sharafta loo sameeyay ayaa goobta ku qaaday heeso wadani ah oo soo jiitay hindhaha ka qaybgalayaasha munaasabadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya iyo Malaaqdeer oo Yaquub Cali afayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa si aad u amaanay wacyigelinta kooxdu ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed haddii dadka heesahayo oo afmaay iyo afmaxaatiri madban ku gabadaana maye tiitan maaha marka eedeedan kama asintiin madaxweynaana khair alla siya bulshada meel walba mas'uula ku saaran in isu dhiirigelintan suubiyo odayaashiis dhaqanka markaatoon ku dhako wasiiradii iyo xildhibaanadii heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gudoomiyashooda iyo wax garadka reer Koonfur Galbeed isku weero arro hoolihii isan goobateen safarkii isan kama qonaayteen guulihii isan ku sheenteen kama hasintiin inuu saaro onoona ka dhagan ahaan eedeedahan dhawaayana marka heesadeedii fanka waliba kumadeeya waxyaalaha bulshada abaa bulshada la kakii koro kumadeeyi wali kale aan horseeday dadka hubul wadan walaahow iyo dadka iyo maalintay dadka ka abuure gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Abdulqadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in kooxda fanaaniinta Janaawke ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo si ay u laba jibaaraan dadaalkooda runtii sharaf ay noo tahay inaan xafladan ka soo qayb galno oo madaxweynuhu u sameeyay kooxdii qaranka ama aan idhaahdo kooxdii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhanka fanka u qaabilsaneed oo safar Muqdisho ka soo laabatay ayagoo hugan magacii dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay nooga qayb galeen xiritaankii kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudan madaxweyne waa ku mahadsan tahay laba shayba in kooxdaasina waxa way ay gaarto heer ay matasho gobolkii iyo dowlad goboleedkiiba inay nooga qayb gasho saaxadaha
isugu imaan doonaan bulshaweynta soomaaliyeed. Aan rajaynaynana saaxadaha kale isugu imaan doonaan caalamkan inay noo tagaan. Runtii gebagabadii madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa kooxda ku dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, isagoona sheegay in dowladdiisu gacan ay ku qaban doonto kooxda. Waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin in la gaab istaago oo intaan ka badanna la suubiyo insha allah. Annaga hadda ka hor yaan inta ka sheegay kooxda janaawkay in ay yihiin kooxdii qaranka, waana la qarameeyey. Waxay ka mid yihiin dadka reer koonfur galbeed oo ka tirsan fankii koonfur galbeed ah, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta ay ka tirsan yihiin. Waxay leeyihiin xaquuq, waxay leeyihiin ixtiraam, waxay leeyihiin in kor loo sii qaado oo la sii guugaabiyo. Waa koox deegaanka wax badan ka bedeshay oo la qarameeyey. Bandhigyada iyo ciyaaraha ay sameynayaan ayaa ah kuwo soo jiidasho leh, waana kooxdii ugu dambeysay ee mucjiso ka samaysay koonfur galbeed. Siraj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo. Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaashanaysa wasaaradda dastuurka federaalka ayaa kulan wacyigelin ah waxa ay la qaateen bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siduu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Cusmaan Wadani. Kulankan ay sida wadajirka ay u soo qaban qaabiyeen wasaarad dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu ahaa wacyigelinta bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo sida ay kaga qayb qaadan karaan qaabdhitirka dastuurka dalka. Agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahiyay ujeedka kulankan. Barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalin ah oo maanta ay kow noo tahay, 1da March 2020 ilaa iyo 3da March. Waxaanu ku soo bandhigi doonaa cuturiyada dib u eegista lagu sameeyey oo ay nala joogaan khuburo ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dastuurka iyo arrimaha cadaaladda ee heer federaal iyo guddigii doorashooyinka qaranka. Waxaan idiin qaybiyaa jaldaha oo aad haysataan 16 cutub ee dib u eegis lagu sameeyey inaad ogaataan qodobada aad isleedihiin waxay u baahnaayeen in wax laga yiraahdo. Xildhibaan Saadiq Mukhtar, wasiir dowlaha wasaarad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa bulshada dardaaran u jeediyey, waxa uuna ka codsaday in ay ka qayb qaataan qabyatirka dastuurka dalka. Dastuurku kumeelgaarku wuxuu uga bixi karaa in bulshada sidaan oo kaleentood loola tashto, loo keena fikradoodana ay ku aruuriyaan, maadaama qeexitaanka dastuurka uu yahay heshiis bulsho. Hadda dastuurka aan ku dhaqanno ma ahan dastuur dhammaystir, waa heshiis siyaasadeed. Wuxuu ka bixi karaa markii heshiiskaas siyaasadeed in bulshadu qaybaheeda kala duwan fikradeeda ay ku aruuriso, aqoontooda ay ku aruuriso, wixii ay ka qabtana ay sheegto. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ee maanta ka qayb qaadatay kulankan ayaa su'aalo waxa ay weydiiyeen mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aniga waxaan rabaa in lay cadeeyo, maxaa hor taagan in lagu cadeeyo dastuurka koonfurta haweenka. Waxaan aragnaa maalmahan dambe madaxda isteetiyada biraha inay la tirsanayaan madaxweynihii dalka Soomaaliya. Ma jira biraha qodob dastuuriya oo kala saaran madaxweyne federaal ah iyo madaxweyne maxalli jirin ee heer isteeti. Waxaa kala xadidan wasaaro oo ku qoran dastuurku. Waxaa jira waddamo aan deris nahay dastuurku kuma qorna, oondo haweena kuma qorna. Haddana boqolkiiba 33 haweenka ayaa buuxiyay meel kasta. Waxaa loo baahan yahay horta wax la idiin siiyo, xuquuq baa u leeyihiin dastuurka ku qorni doontaa, laakiin dadaal dheeri inaad muujisaan ayaa loogu baahanyahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu go'aan ka soo saaray maraakiibta iyo doomaha xaalufinta ku haya xeebaha Galmudug, siduu ku soo waramayo wariyahayaga Baashi Cali Xaashi. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, isxal guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale, ayaa maanta kormeer ku tagay xeebaha magaalo xeebeedka Hobyo, halkaas oo la sheegay in xaaluf ba'an ay ku hayaan wadamo shisheeye. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale ayaa tilmaamay inay jiraan shirkado xaaluf ku haya xeebaha Hobyo,
taasoo u baahan in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa booqasho noogu yimid degmada Hobyo. Runtii waxaan taagannahay degmadii xeebteedii Hobyo oo runtii kalluumaysatada sharci darada aad noogu bateen oo muddooyinka dambeba ay ka cabanayeen shacabka magaalada ama kalluumaysatada, taas runtii dhibaato weyn ku haysa. Ewel, ummadda waxay la diri jireen burcad, maantase waxaa burcad kalluumaysi ayaa bilowday. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug annagoo gudoomiyaha maarad ku marta qaadanay inuu dhihiisu ku arko aan ku soo wareejina xeebta Hobyo sharci darada ka jirto inaan ugu degno dhammaan dadka sharci darada ku shaqaysanaya nooc walba ay yihiin. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan wadamada iyo sidoo kale kalluumaysatada ku howlan xaalufinta xeebaha Galmudug. Qaybta Galmudug ciddii ka shaqaysanaysa oo Soomaaliya cid loo diiday ma jirto, laakiin waxaan u baahannahay inuu sharciga soo maro ilaa heer madaxweyne soo maraan, wasaaradda soo maraan, gobolka soo maraan, degmada soo maraan, oo soo sharci ah oo la aqoonsan yahay inuu ka shaqaysto. Laakiin ma ogolaayno sharci darro in looga shaqaysto. Waxaanu ognahay dad qabaanka ah dowlada shisheeye ama maamul goboleedkeeda oo deegaanka Hobyo ku nool oo aanu mid u naqaano. Waxaan rajaynayaa inaan tallaabo ka qaadno haddii ay ka waantoobi waayaan, waayo ma ogaan doono cunuga deegaankan ku nashay ee aabihiisu u shaqo tegey in dad kale ku shaqaystaan, aabihiisna wax ka waayo lix mayl dhaaf waayo, ma ogolaan karno. Qaar ka tirsan kalluumaysatada ka shaqaysta xeebaha magaalo xeebeedka Hobyo oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa yiri caqabada kala kulan waxaa ka mid ah jarifyada marmar inay qaataan inay badda macnaha xoog ku soo galaan. Waxaasa ka mid ah Maxamed Xasan, waxaan ku suganaa magaalada Hobyo, waxaan ahaa wiil kalluumaysi Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo wixii la jiro inay dowladda Galmudug iyo wixii taabacsan inay naga soo gaaraan dadka oo ilaa 20 meel ilaa 8 meel ilaa 15 meel Cumaan, Iiraan, Yemen. Beeshi Cali Xaashi, raadiyo iyo telefishinka qaranka Hobyo. Waaxda gaadiidka ee dalka Mareykanka ayaa tababar waxa ay u qabatay dadka Soomaaliyeed ee leh gawaarida waaweyn ka oo ku aadan marista wadooyinka iyo wadida gawaarida iyada oo la ilaalinayo nafta. Warbixintani waxaa Mareykan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Aqoon-isweydaarsigan oo loo qabtay ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ka ganacsada shirkadaha baabuurta waaweyn ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hay-adda lagu magacaabo Spar City oo iyadu inta badan ka shaqeysa sharciyada hagaajinta waaxda gaadiidka gobolka Minnesota. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka socday waaxda wasaaradda gaadiidka dalka Mareykanka ee loo yaqaano FMCSA, waaxda wadooyinka gobolka Minnesota DOT, iyo weliba booliska nabadgelyada wadooyinka gobolka Minnesota, iyadoo ay ka faa'iidaysteen ilaa 35 ganacsade. Waxaana warbaahinta qaranka Soomaalida u waramay mudane Weles Jekakis, madaxweynaha iyo aasaasaha hay-adda Spar City, oo iyadu soo qabanqaabisay aqoon korsigan. We have about 35 people that showed out as being excellent, great questions. ayaa waxaana la isweydiiyey su-aalo aad u wanaagsan. Waaxda wasaaradda gaadiidka waxay qabatay shaqo fiican, qof kastana wuxuu helay jawaab waafi ah, iyadoo wax la kala faa'iiday. Waxaana ka dhashay su-aalo aad u wanaagsan, waxayna naga codsaday in aan bilda u sameyno. Maamulaha waaxda gaadiidka maamulka badqabka baabuurta Matro Marin ayaa markii uu kulanku soo idlaaday waxa uu bogaadiyey sida wanaagsan ee looga faa'iidaysta casharkan. Maanta waxaan u qabanay shirkadaha baabuurta tababar ku saabsan u hoggaansanaanta shuruucda iyo amniga gaadiidka. Waxaanu bixinay casharo socday 4 saac. Injineer Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha ka shaqeysa hay-adda Spar City qaybta farsamada ayaa sheegay doorka ay ku leeyihiin inay tahay ku baraarujinta amniga bulshada iyo u hoggaansanaanta sharciga wadooyinka shirkadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Spar City waxay ka saacidi doontaa wax badan oo dhinaca mataqaanaa compliance-ga iyo safety-ga ah. Dhibka iyo culayska ka jira oo maanta ka haysto compliance-gana wax badan baa lagala qaban doonaa. Ganacsada Cali Shidde oo ka mid a dadkii ka faa'iiday tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Spar City wuxuu bogaadiyey sida wanaagsan oo ay uga faa'iidaysteen isagoo talo guudna baxshay. Marka runtii waa wax aad u fiican programka ay soo diyaariyeen Minnesota DOT-da iyo maaragtay Federal Motor Carrier Safety Administration-ka. Waxaad nimoodaa inuu yahay maaragtay kulan runtii dardargelinaya ama maaragtay siinaya
warbixin badan oo ka maqnayd tracking-leyda Soomaalida. Injineer Cabdulqaadir Fiqi oo ka mid ah howlwadanada shirkadda Spar City ayaa sheegay sababta tababarkan u qabteen inay tahay kadib markii ay arkeen shirkado badan oo albaabada loo laabay, taasoo uu sheegay in ganacsadaha Soomaaliyeed aysan dib dambe ugu dhicin. Waxaa sanadihii u dambeeyey aal soo baatay kamiriyaha Soomaalida la xirayo because iyagoo aan raacayn sharciyadii ama aan aqoon u lahayn dadkii oon si fiican loo educate garayn ama training fiican la siinin. Waxay kaloo arrintani kooskaraysay dad badan oo Soomaaliya in ay accidentyaal galaan. Marka in dadku shuruucda bartaan, inay qawaaniinta bartaan, in ay la educate gareeyo compliance-ga inaan ka caawino baa ujeedada ugu muhiimsan ay Spar City tahay. Fartuun Xuseen oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku takhasusay baaritaanka DNA-ga ayaa sheegtay inay darawallada Soomaaliyeed ka caawin doonto baaritaanka dhanka caafimaadka oo ay macalimiintu sheegeen inay tahay muhiim in layska baaro waxyaalaha maanka dooriya. Baarkayga meelo badan oo leekeeshamo badan buu access ku leeyahay. Meel kasta kontanka state aad joogtidbe servicekaas waa ku provide garan karnaa, halkaasaa nagala soo xiriiray. Wixii kaloo compliance iyo safety ku xiriirane Sparsity now baa iyadana taas kala shaqeyna anagoo wadajir u wada shaqeynayno insha allah. Ganacsada Maxamed Maxamuud Xaasho oo ka mid ahaa ardadii qaadatay casharka ayaa dareenkiisa cabiray isaga oo sheegay inuu wax badan ka faa'iiday. Waxyaalaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah drug testiga, wax information u baahnay maanka qaadanay, inspectionada, maintenance-ga, waxyaalahaas oo dhan. Maantay Matthew iyo Charles waxyaalaha noo sheegeen oo ka socda FMCA-ga iyo Minnesota DOT inspection-ka aad baan uga faa'iiday. Abdihakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota. ciidanka dalka Turkiga ayaa burburiyey fariisimo ciidanka Syria ay ku lahaayeen magaalada Idlib ee dalkaasi. Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in howlgalkaasi lagu burburiyey ilaa 8 diyaaradood oo helicopter ah, diyaarad drone ah iyo 100 gaadiid oo tangiga ah oo ay lahaayeen ciidamada Syria. Sidoo kale waxay warbaahintu sheegtay in 200 askari Syria lagu dilay howlgalkaasi, waxayna arrintaasi ka dambeysay ka gadaal markii la dilay maalmo ka hor 34 askari oo ka tirsanaa ciidamada Turkiga. arrintani ka taagan deegaanka Idlib maalmihii lasoo dhaafay ayaa sii cakirnaanaysa xaaladda bariga dhexe, iyada oo nolosha ugu adagna ay wajahayaan dadka masaakiinta ah ee ku dhex nool dadka awoodaha isku adeegsanaya ee deegaanka Idlib. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inagaynta. anigoo Raxmiis Jimcaal ayaa idin warramayay. intaan ku kulmi doono tiwin warkan oo kale inta ka horeysa nala kulanti insha allah.